السلام عليكم كسو دوادا صاحبي القيبتي لواد برنامجك aan ku qaada dhigeynay culumta quraanka waxyaabaha muhiimka ku ah inaad quraanka ku ogaato daawada waxa kamid ah labada qaybood ee loo kala qaaday quraanka oo kala ah Makki iyo Madani iyo mid walba waxa ay gaar kala tahay aan ku bilowno waxa ay ku kala duwan yihiin Makki iyo Madani daawada markay culimada kala saarayaan Makki iyo Madani waxay u kala saaraan sidan waa marka koobaad waxay u fiiriyaan waqti ahaan marka loo eego waqti ahaan Makki waa quraankii soo degay hijriyada ka hor Makka ku soo dega ama agagaarkeeda ku soo degay Madani waxay noqonaysaa quraankii soo degay hijriyada kadib Madiina Makka ama meel kale ku soo degay culimadu waxa kale u eegaan goobta marka loo eego goobta ama meesha Makki wuxuu noqonayaa quraankii ku soo degay nabiga asagoo jooga Makka ama agagaarkeeda sida Mina oo kale Madani wuxuu noqonayaa quraankii nabiga ku soo degay asagoo jooga Madiina ama agagaarkeeda sida Uhud oo kale marna waxay u eegaan culimada dadka lala hadlaayo ama dadka lala khidaabayo haddii loo eego dadka lala hadlaayo waxay kala noqonayaan Makki waa markii lala hadlaayo ahlu Makka ama reer Makka Madani waa marka lala hadlaayo ahlu Madiina ama reer Madiina haddii aan halka uga imaano farqiga u dhaxeeyo bal aan qodobo yar ka sheegno mid walba waxa lagu garanayo ama khaaska ay la tahay Makki waxay khaas la tahay suurad walba ku jirto as-sajda waa Makki suurad walba ku jirto kala waa Makki waxaana lagu sheegay quraanka kala صدني سدح جار 15 سورة جذوه سورة والباء لغو فرفرت حروفا ألف لام ميم ألف لام را حاميم يو حلا مد أحبو ومكي مركا لغرب سهراوينكا أو كلا البقرة يا العمران مدني سورة والباء كجرت واجب يحد أما قصاص ومدني سورة والباء كجرت ضاد للا دودا أهل الكتاب يهود يا النصارى ومدني سورة والباء لغو شاقين منافقين ومدني مركا لغرب سورة العنكبوت هل كاهينو جوجتو قايبتي لواد برنامجكي أن أغهل ليني علومة قرآنكا وأنا مهسنتين والسلام عليكم ورحمة الله فيرو غار معلومات كان بدنكي وحان كسو ديارني تبتكال المباحث في علوم القرآن يا الثقافة الإسلامية كآخرسو معلومات ديري إن شاء الله